حليمة وحي بأوجهتي بني كذا فارح مركي أو صومالي آداي إنو سن إسكا آدم كلية وحاس كالسو جورسدي إن كدبنا وصول لابتاي إنن آنا ندنب لهين وكالو لكي سمركي أوجهتي قبدان أرنتي يودان إن لوسو تانا تاني وحوال بأي أوجهتي وحي سميسي نين كذي أي فيديو كتوبتي إن أيضانا أي إسكو درتي فيديو غاس أي دوويسي كدبنا وحي أدرتي حاسكي لباد إيه مركز جوكتي صوماليا إيه مقالت أي كولتاي أرنتاس إيه حليم سميسي أو فارح لغو سميه مسوا أرن سحنيد إيه قبدان ما بإسكوالي نمبا مسيري ما دحلو لسكو قراعي وحي سميسي مالها وحا لغي يابات ضد بدن قصدان إن محي إيه تو إيه بدباد ونقن دونتو حلني ونقن دونتا دا حلو أركتان واي مو خالك أرميستا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا علاقة لقيك حرين جنكي ومناس الجنة ميلو البعدون كتوك تاني نايقو عاف ما تقتانا رجينا فضلا هدي ايتي مركو كوهوريس الجنة كينا صوبو قيسو وحان كاعد سنايا سبسكرايب نو سارتو قنبل الكن هاي اللابين مو خالكنا لايك تسار اصحاب تادن فيديو يوكو سي شار قري انتا سنوا عد سدير قلنا يا ايتاي ان اتي هذا وذا مات سنتين ولا لا عصب ولا لي هوري اللي جوج جري يكو كذلك قصو بير دون كرهان وحان ما تعلينا يا ولا لها مروا بكومنتي ان كو حسوسينا ولا لا هذا كلا اني مقالك لايك صار اتي هذا وما سنتين سيجار اي ادكو ما تعلينا يا اذا كان سو دوا هذا ميل بقى دون كسوغنتين ما انت وحايدين ودا قصه باي صوماليت اي كو دعدي قصه القصه اتي ات ايجي يا بسي واي ان dad qaar hadii ay ku dhici lahayd weeba ka xanaajin lahayd oo dhig ayaa ku dhufan lahaa in marka insha Allah waxaan rajaynaa in aan ka heli doontaan abaay waxay leedahay waxaan leeyahay 8 caruur ayaan leeyahay 8 caruurna waa 8 wiil ayaa haystaa tir ma sha Allah tabaarakallah wa waqtigaas waxay joogtay Soomaaliya ayay joogtay oo Soomaaliya ayaa laygu qabay ayay leedahay gabadhan waxay tiri wiilka familkiisa waxay ahaayeen famil aati at i jacel aniga iyo caruurteeda تحجيلين قونية أي إسياني تري أنا جالس سيدو كله والد كييجا أيام كسو قاده هو يدي سي أبيس أنا أولا نقم سيدا هو يدي أبيه أو كله ولا لديس نسيدا ولا له أو كله دمشي هن كم سو قاده أي تري إن وحنا فملك إن قف مر والبا حليه ذا إن دبت أجرت حليه ذا وحول بأجرت بربلام والبا أجره جرب تاجن وحنا كلا قرصين أيام أهاي أيجنا وحي إيت حجيلنا إين إيج علاين sida gabadhoodiyo kale kama ehen aqtooda sida gabar wiilkooda uu qabo oo kale gabadhu waxay tiri waxa maxay ahayto isoo baxay tiri leen markaas ay xareysna oo aan ku soo aadaayo qurbaha ay leedahay wadanka mid ee waa idinka curud daarnaaya ma soo sheegay wadanka gabadhu waxay tiri ee leenkii uu isoo baxay waana soo baxay oo waxa uu soo safray ay leedahay wadankan markaas ee qurbaha ee hadda markaas ay joogto gabadhi waxay tiri in shaqan bilaabay maxay ahayto dacwaan furteen aaday in uu iga maqan yahay odigeyga iyo 8 wiil oo Soomaaliya ay ii jiraan oo aan rabo in lay keeno waxay tiri muddo kadib adiga markii ay waqti ka soo wareegtay waxaa lay ogolaaday in lay keenayo ninkeygii iyo 8-deedii ciyaal sidii ayaana laygu keenay dhaaday wadanka aan joogo een intaan wadanka joogin waxay leedahay waxaan kala toon dhalay laba gabdhood ayaan ku dhalay een waxaan asaas ku heystaa ay leedahay 10 caruur ayaan haystaa ma sha Allah tabaarakallah ilaaha ku barakeeyan leenahay gabadheena een caruurteedii ayadaba een gabadhi waxay tiri een ninkeygii shaqo bilaabay tiri wuxuuna ka shaqeynayay tiri een baawurta waweynka oo traaga ah ayuu wada jiray ay leedahay badanaana shaqadiisu waxay ahayd habeenkii ayaad anigana waxa ahaayay tir qof maalinkii oo dhan shaqeynayso oo aanan guriga joogin ee wadanka aan joogno waxay tiri in adiga ina isku tashato waay ciir lagu ma siinayo tiri in lagu ma caawinayo caruurta wax lagu ma caawinayo tiri adiga ayaa shaqeysanaya marka waxaan ahaynay tiri in famil adigana shaqeynayo anigana aan shaqeynayo saas ayaanu ku nooleen in ninkeyga waalidkiisana mar walba waxa ahaa qof ka warheeso in gacan hadii ahaan lahayd hadii hadal ahaan lahayd intaba aati aad ay ii jeclaayeen ay tiri ayagoona wax u baahnayn ayaa wax u diri jiray ayay leedahay siiba hooyadiisa waxay igala mid ahayd ayay leedahay hooyaday aniga ii dhasho kale waxay tiri markii aan muddo meesha aan joognay
سفر أيام سومالي وسؤالنا أنيق إيه عرورت إيه حاجة كده ما أنتينا إن والدك هي أيام سو باقني والدك هي جدتك هي إيه نيك هي جدتك يصير دمان وانصو هذا باقني ترى إن ملو بلوين سو جوكنا كديمنا ودن كي أنك تكنا أيام كسول الله بنا كبدو حيتير دور سنة كديب واحد عادي إن محيه تو ما مدي أدي جيجا لشي إيه حوجها حنون ستو إن حنون كنا الحمد لله وحيتري إسبتالا لقيت قاتيرا لوجي ولا باري وين في عناتي لكيسة إن حوجا حنون أيا كود الدنبية نين كيجي أيا نوحو دحي وحن ربا هاي إنا أتقو والله ما فيلان أقدر إن ما دام إن سنة بدن أنا أتقين أيو دهاي مركز سو حيتري مرو البحافي عن إن إنا أسود الرعنة المهرينا وجينا عرورتي أي أركتو عرورتي نسدوك الأيدو أي سو أركان إيه ما نقدر نسدو هالمر أو ما ذبحنا مركز سو حيو يرى أنا جت كت كوا بس يقصتي أو حل رقيص وها بلوين كور أيام بقصتي مركز سو حيتر محاد عارم تاس أنا جا أنا وجين أو أديجا خاص كوا هت مركز سو حيو يرى إن أديجا إنا علاس كا أديجا أيام جديدة أي أو قرش كلا يوم حيتو أما دين يوحيابي إنا رادسيت oo markaas ay noqoto inaan dhamaanteen wada baxno waxaan ka doorbiday inaan aniga aado oo hooyo aan soo fiiriyo xaaladeeda caafimaadkeeda kadibna aan idin soo laabto in sanadada kale ee soo socdana aan is wada raacno haduu Ilaahay idmo gabadhu waxay tir waayahay in sidii ayuuna odaygii ku baxay wuxuuna aaday wadankii Soomaaliya ayuu aaday hooyadiisa u tagay walaalihiisa dadkiisa ayuu u tagay in xilligii markaan in بحيتان كيسي وسو دبا ايا وحو دهي وحاجيرو ويل اصاحبان هاي او غوالا دان ان سوماليا كاترسان جوغو او ربو الاب انان اقادو غبر اساقا ان اي قرابيهين ايا ربا الاب تي انا اقو جيو او اقادو مركوا كاسا ميشاس ايا مرا وحالاقا يابا الا اسبوع الا ايا ديگا ان طبا مالين انا ايقا قادتو كدبنا توس ايا اصيب حايو دهي هذا فملكي وياه أيده نكر سوماليا ما بقى صالح بحنه لنعلو بك الجو جيبه قبل إيميل وآذي مله أراس واسكجلي قبل يرام حيه تو هرب اللي سكول السعوديه أو إنتاس يعني حرير كده حيي إن لغو بنا صناع اللي سكول سدو إن وحوه بشكي نكر إنه صن ولجيس جو سنين وياهي محيه تو ويل أو هذا اللي جو سنايو ما فهمتين بنت أدوك أيوك دادعي وحوه دا يعني أنا إن طب نمدا كوين هذا أو أنت أنا كسو جاري أنت سو حرا هذينا يعني قبر أنا جم حيه تو كقنعة جور سدو مركا هدا إن أدي عن كاهل السدي أدي اللي سكو جور سدي نين كانوا حيونا ده هاي مركي أنت حاجة وأنا كو وضعي إن حكو جينا ودن كي أنجوا قبر دان واي تري حتى إن قبر دان أراس إن والله دقي لكيسة إن يعني وحساس سيو وين قبر دان لوما دهين gabadha aroos gaaban oo dhigay wuxuu dhahay in maxaa maadaama aan qowday qarash badan aan u sii galeena oo aan safarnahay alaab jiifkeedi ifa dhigeedi oo dhiga adiga dhorko 100 maxay heedo ilaa $1000 camal maxay heeto lagu gubay gabadhii in waxeedii oo dhan bas wiilkan in todobadiisi uu ka baxay kadibna wadankiisii uu ku noqday wadankii markii uu ku noqday kadib in gabadhii كبدان كما ورهيس او محيهتو ان ودن كان جوكتو وعروفتو ويسو او حاسك وينا انو نين كان سو قورسدي حاسي وحيابها صودن ايضا كما ورهيسو او حيكتا ان قيب ايكتا وحيكا ورهيس مالهو بس وحاد عدي ان مدن نين كان ان ناكتي وساسكو قبسي السراء ان بيل كادي اي وحيدي او اسو دوبايو ان هذا الاي شاكه دي اي نقوني سنة انت نين كانو هبين كي يؤدن باوركاس او وضايو او كل شيء كي سنايا مالين كي انو قريق مركو جوغو انو جيفة اي وحيار او وقتيق مركاس ان عرورتي سي او القادنايو اي تهاي وان كان ان سمكار نحاسكي سوينا محيه تو لغلا هدلا سمكار نحاسكي هرا لغلا هدلا بس وحاد عدي قبدي مركاس او قورسدي نين كان او قورسدي إن وحي إن محيه تو إسيقانين أساقا ولاشيس أي إسيقانين وحيه تقبدان قبر إن وح إسلا صوادة بارتين أو إسكولك إسلا وادة ديغان آيين يعني إن كالقلاص أي أهايين لكيس إن قرآن أي إسكيقانين بس قبديا وحي ترهاي بلايو إن فاني بلاو ذي إلين حاسكي ريد واي فاني بلاو ذي حيلي ذهاي وقورس ذي ويل محيه تاودن هبل جوغ أيان قورس ذي مردو وذي ربا إنساس واي ما شاء الله والله بلا مبروك حبيبتي أذيق محيه ذوي وهم بلياسي
in nilka walaashiisa wax dadku aan baliyeena markaas waxay tir xariifka aroos kabar nin yar miya misnin weyn wa markaas waxay tir ma sha Allah nin iska dhaxdhaad ah waaya adiga in sawirkiisa ay tustay hagaay aragtay sawirkii ninka gabadhan qabab waa walaalkeed waaya markaas way weydiisay magaciisa weydiisay balbal ha tuknuli wadankaas ha waa walaalkeed waaya hay goorma iskuursatay xilliga ay sheegtayn waa xilligi uu safarka uu ku joogay Soomaaliya waay marka waxay tiri in muku imaada in maka warhaaya in bil wax muku soo dira in xiriirkiina ka warama markaas waxay tiri in waa isla xiriirna uu maxayda iga warhaaya bilkeygu uu isoo dira in guriga ijaarkiisa wax walba asaga iga bixiya in yani waxay gadan banaanka waay mar dhawne wuu i wadanaya wadankaas uu igeenaya saas waay saas miyaha waay heetir bas way soo baxday gabadhan guriga imaaday arintii hooyadeed ayay u sheegtay oo ah wiilka hooyadiisa maamadii madaxay gacanta saaratay ma saas uu sameeyay ha gabadha day maqasho gurigi inuu burburo ilmihii ay faraha ka baxana ka cabsaneenaaye ee maxaa sameeynaa waday duurka ka maqasho bas maamadii waxay tiri anay gabadheeda tahay ana u sheegay gabadhiya la wacay arintii loo sheegay ninkaaga arintaas uu sameeyay gabadhe ee saas la socon waaye xaas ayuu leeyahay ee waxaan ka codsaneynaa ee aan ka baryeena in aadan maxayto arintaas in aad isku sii badbadinin oo maxayto gurigaagii in aad u duduminin in ilmahaagii aadan u dayicin in waa ku barya hooyo yaani maamadii ayaa gabadhan baraysa markaas waxay tiri waxaan Ilaah balan uga qaaday tiri waan hooyo adigana balankaaga qaaday inaanan dhinkeega ka dheeraaneynin in caruurteedana maxay heeto ay farahayga ka bixeynin aysan noqonaynin birto kuwa maxay heeto in dibjira ama maxay heeto duurka galay in ma noqon doonaan ay tirtaas aniga iiga aamin qab bas gabadha arintii ogaatay in dumaashadii waxay tiri gabadh nambarkeeda ii soo raad wax walba ii soo raad gabadh nambarkeeda loo keenay dhag waa la siiyay bas markii la siiyay arintan waa loo sheegay ninkaan inuu dhahay aniga xaas waligeey ma guursanin waligeey cunug ma dhalin waligeey saan ma yeelan yaani ninkaan waaba nin maxay heeto oo wiil waa had soo baxay waa ilaa gabadh hadii ahaan lahayd in hore guri uu soo martay waa la fahmi lahaa maho laakiin ninkaan waa niyaa fahmay waa may bas een arintii dhan waa loo gudbiyay information ka wax dhan waa la siiyay saas miya bas way wacday markay wacday kadib waxay tiri in arin ayaa raba oo odigaaga ku saabsan in hal wadan ayaa wada joognaa in waxa maqlay inuu ku guursa laakiin inuu ku qiyaanaayo oo xaas kala qabo oo san maxay heeto in dan ka lehen oo maxay heeto in waqti la uu kugu dhameysanayay intii uu Soomaaliya joogay ayaa raba inaan ku sheego markaas waxay tiri no ma ka aaminayo waa beentaada iyo dadbeentee miya anaa ku tusaayo waay weliba kamera ayaan ka soo wacaa waay heetir bas een maalinkii algaar maalinkaasna waxay ahayd maalin markaas in muxuu ahay oo fasaxa oo maxay heeto ninkan guriga jooga ilmihiisi oo la joogo oo la baashaalaayo kaale iskaar xaaski weyneed waxay sameysay maalmo ka hor hortiina cilaan soo saartay soo qurxisay kaale iskaargan ku dhahay maalinkan timaha inta foonaysatay oo waxaan ku dhahay dharkii ugu dambeeyay gashatay ilmihii u labistay taagtay guriga carfiso khatar ka dhigtaan ku dhahay kaale iskaarga ku dhahayno aynay qabatay ee video uga duubtarto asigii waxaan ku dhahay xariifkan meesha joogo telefishinkiis iska fiirsanaayo oo warbakeeno ilmiis ku dhex jiro playstation la ciyaarayo waxaan ku dhahay aabada iyo maxabada iyo jaceylka meesha ka baxay aabayaabaysid ayay gabadhan duubtay way dhigatay meel bas markay dhigatay meel way u dirtay markay u dirtaa waxay dhaaday in waa kana ninkan xaaskiisa imxay heeto in caruurtiisa imxay heeto in ilmihiisa waa nin 10 ciyaal leh marka in meeshan wax kuuma yaale walaale iska tasho waqtiga lagu dhameysanay markaas waxay tirnaa been ay sheegin in waxaan waa wax soo sameysay waxa laga yaabaa dad qaraabi iyo waxyaabo noocaasineen saas miya way dhagaa ku maqalay tirana ku soo wacay kamera ina ay ka wacday ee kamerada u furtay ee samaycadan dhigtay wadaa ina codka mala maqlaayo moqti qofku ku soo wacay codkiisa mala maqlaayo ee kamerada inay u furtay ee tusta waakaas ay tiri markaas waxay hadal oo ku turtur ay ninkeedu weydiinaysa waxay tiri hebelo hee haaji oo faraxi waa moqti in ma xasuusataan in hebel hebel een oo maxay tahay wadankan joogay waxaa la dhahay Soomaaliya oo aaday een xaas uu soo guursaday xaaskii markii uu soo guursaday kadibna uu ka soo tagay een dhowr bilood markii yacni uu ninkan la soo joogay oo gabarnimadeedii uu ku ciyaaray kadibna uu iska furiyay een saas uu galay marka waxaan la yaabnaagaha een aminaa in nimanka qurbaha ka iimaanaayo
laga dhaadhicinayo waa lagu wada iyo waxyaabo noocaas oo kale arintaas ka waran aad iyo aad u xun tahay oo yaan hebel uu sameeyay markaas waxa hore waa arin aad iyo aad u xun markii hore maxaa ka adeejiyay ayada nin hore naag u lahaa iyo nin saan iyo bas gabadhan way maqloosaa hadalkii markaas way soo baxday qolkeeda jiifka imaaday markaas waxay tiri maxaa ku dhimanay tiri ninkana waa ninkeega hadaladan dhaxmaraya waa arkaysa caruurtana waa caruurtiisa candhuuftaada gadaal oo laqay tiri cid ku soo wado oo ku keenayso waddan qurbe ah ma jirto marka intaasna waxay ahayd in yaroo qabowga lagaaga baxaayo oo maxay aheeto ninkan uu rabay inuu adiga jirkaagii uu ku ararko yacni gabadhii way ka xanaajisay way ka xanaajisay $200 bisha lagu soo dira oo lagu leeyaho iska biilo lagu dhahaa ma waxaasaa wax u malaysay waaye bas gabadhii ayadoo gantamaysaa ku dhahaa ninkii habeenkii wacday ee u gasha qadka bas markay ogashay markaasa waxay tiri waa ay qiyaantay intaa ka dhacday naagaa laheyd caruuraa laheyd waayaa beenta iigu sheegtay markaasa wuxuu dhahay adiga biilkaaga iga rabtaa markii aan imaadana waan kuu imaanaa maxaa kaloo iga rabtaa waxaa i dhahday waan ku wadaa waddankaasaa ku geynaa waa ila joogaysaa maxaa beenta iigu sheegtay haddii furiso istaagtay naagtan markaasa wuxuu yiri sideen kugu furaa waa anama ku furaayo waaye meherkaagiina gacantaa damaba ku haayo meherkeeda kaaga daran wax badanba ma aheen gabadhaa ayadana waxaa lagu meheriyey $300 bisaa lagu meheriyey bas markaasi tiya waxay dhahday laakiinse meherka dad qaar wuu la badan yahay $300 laakiinse dad hadda wax badan lagu meherinayaa jirtaa marka $300 ayaan u baahanay meherkeega iisoo dhiibay tirmo markaasaa wuxuu dhahay meherkaagana alaabtii aa kuu gaday fadhigii iyo jeefkii wix kuu yaal gadgaday meherka dhigoo dhahno bal fool xumadaas iyo weji gabaxnimada ay ka qaaday fiiri gabarnimadeedu ku ciyaaray maxaa waaye waqti yaruu qabay kadibna waa furiyey hadda maxay soo istafiiday waay marka gabdhaha oo waxay gabadhan tala siinaysaa xaaska weyn aminaayo yacni nimanka qurbaha ka imaanaayo ee xaasaska leh guriga leh inay maxay aheeto ay soo galaan kadibna yacni si markaas sharaftooda aanay ahayn looga tagaayo gabdhahaas oo kale ayay uga wacyigelinaysa oo waxay leedahay nin adiga kuu keliya ah horta calafka meesha u galaya ilaaha og midna qaba iyo mid single aba mid ku ilaaha kuu gelinaayo mar walba waxaa la ilaaha oo meesha kheyrka ku jiro nawaafuji marka gabadhan calafkeeda ayadana intaas iskaga ekaa waxaana sabab ayay iska noqotay wiilkan xaaskiisa weyn horta ma uu furi karo guriga markuu kusoo noqdo arintii ku qabsaday wuu weydiiyey markaasay tiri gurigan edab u joogay tiri ilmahaaga la joogay dhahday ilmahan fareena ka bixinin hooyadiisaa soo wacday waxay tiri naag dambena kuguma ogi gabadhaasi ilmaheedana erey xun iyo wax xun oo qalbigooda dhibaayana kuguma ogiyaa la dhahay marka gabadhan waxay leedahay ka digtoonaada in waxyaaba noocaas oo kale aad samaysaan waxay tiri arintaas aniga maseerin uu iga keenay dhahday ninkeygii aan yacni ka gudsanaayo darteedii iyo gabadhaasi si xun oo la dhaqan aan dhahaya arintaas u sameeyey tiri marka qisadaas ayay gabadhan ku dhacday ee maanta idinla sheer garaynaysaa fadlan hadaa muuqaalka heshee like saar asxaabtiina u sheergara haddaa nagu cusubtaana soo dhowo subscribe noo saar intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.